My name's Afara Abdullahi Abdi. I am an 18-year-old male from Somalia. Welcome to my YouTube channel, Kim's Corner. My name is Kim. Magaciisa uu dhameystiran waa Faarax Cabdullaahi Cabdi Cali Doore, balse iminka waxa uu qaatay magaca Kim Cabdi isagoo beddelay dhammaan jinsiyadiisii kana mid noqday dadka transgenderka ah. Haddaba maxaad kala socotaa wiilkan Soomaaliyeed, sidii uu isku beddelay noloshiisa iyo taariikhdiisa halka ay ka soo bilaabatay, iyo halista iminka uu ku haya dadka Soomaaliyeed? Sidoo kale waxaynu idinla wadaagi doonaa sidii loo ogaaday shaqsigan oo muddo badan isqarinayay. Waxaanan kaloon idinla wadaagi doonaa muuqaallo iyo sawirro kuwaasoo caddaynaya in shaqsiga isbedelay. Intaan u gelin warbixinta naxdinta leh, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horeeday ee janaalkeena, fadlan ha ilaabina subscribe saarato si ayna kuu dhaafin muuqaalada iyo warbixinada halkan aan soo gelino. Please rukuma Umar Funny Show. Saad u daawato muuqaal walbo halkan soo gelino. Isku soo noqod wacan. Kadib burburkii ka dhacay dalkeena, waxay dhalinyaro fara badani u hayaamin qurbaha, iyagoo markaasi tahriibaya waddo badan iyo rafaad badanna sii maraya. Hase yeeshee, arrinta murugada leh ayaa waxa ay tahay in hooyooyin fara badan oo Soomaaliyeed caruurtooda ay dib u raadiyaan, hase yeeshee ruq iyo ruxba meel ay dhigeen la waayo. Haddaba arrinta middaasi ka dambeysa ayaa lagu sheegay in shaqsiyaad markoodii hore rag ahaa, kuwaas oo waddanka raganimo kaga tegay, ay beddeleen jinsiyadoodii iskana dhigeen dumar. Haddaba hooyooyinkii ayaa waxa ay baadigoobayaan shaqsi rag ah, qofkiina waxa uu iska dhigay dumar, taasina waxay sababtaa in hooyooyin badan ay waayeen caruurtooda. Haddaba maanta warbixintan waxa aynu ku soo qaadan doonaa wiil Soomaaliyeed kaas oo beddelay shaqsiyadiisa iskana dhigay qof dumar ah. Wiilkan oo lagu magacaabo Faarax Cabdullaahi Cabdi Cali Doore ayaa waxa uu noloshiisa tahriibka ku soo gaaray waddamada Yurub sanadkii 2013. Faarax waxa uu dhashay asal ahaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, isagoo ku barbaaray waddanka Kenya, waxaana Soomaaliya laga soo waday kaliya isaga oo jira 3 sano. Haddaba maxay tahay arrinta ka dambeyda Faarax inuu Soomaaliya ka soo hayaamo una soo baxo waddanka Kenya? Haddaba waxaynu idiin haynaa muuqaallo caddaynaya in shaqsigani islala rogay. Inta aanan muuqaalkan idinla wadaagin, Faarax ayaa waxa uu sheegay waraysiga lala yeeshay markii uu Kenya yimaaday in la geeyay iskuul. Hase yeeshee, arrinta dhibta badan ku haysa ayaa waxay ahayd in Faarax uusan la ciyaari jirin wiilasha, beddelkeedana uu la ciyaari jiray gabdhaha. Taasina waxa ay keentay in maamulkii iskuulka ay ku wargeliyaan waalidkiisa in wiilka iskuulka uusan dhigan karin maadaama uu gabdhaha dhexgelayo. Haddaba taasi waxa ay sababtay in Faarax uu ka haray iskuulkii. Haddaba taasi waxa ay ku noqotay caqabad Faarax, waxa uuna iska dareemay yaraantiisii inuu u badan yahay dhanka iyo dumarka. Waa siduu isagu sheegtay, waa uu barbaaray waana uu weynaaday, waxa uu go'aansaday inuu qaaradda Yurub soo galo. Haddaba intaan idinla wadaagin nolosha Yurub iyo siduu u soo galay, waxaad ila daawataan muuqaal muujinaya inuu yahay qof rag ah kaasoo ah waraysi lala yeeshay markii uu soo galay qaaradda Yurub. My name's Afara Abdullahi Abdi. I am an 18-year-old male from Somalia. I was born in the city of Beledweyne, South Central Somalia. I left my homeland or my home country because of several reasons. I was for education, I was for freedom of choice, I was freedom I was for freedom of movement, I was and having different ideas from them. It's also related to my religious stand and my sexual identity. Waxaan rajaynayaa in aad daawatay muuqaalkan. Muuqaalkani waxa uu muujinayaa in shaqsigan uu yahay rag. Hase yeeshee, daawadayaal, wiilkan oo lagu magacaabo Faarax ayaa waxa uu go'aansaday inuu dalka dibaddiisa u soo baxo, waxa uuna doonayay inuu helo nolol uu markaasi u arkayo xorriyad, waxa uuna rabay in jinsiyadiisan uu beddelo. Haddaba Faarax ayaa go'aansaday inuu qaaradda Yurub soo aado, waxa uuna damcay inuu baasaboorkiisa ku soo dhoofo. Hase yeeshee, middaasi uma suurta gelin, waxa uuna taa beddelkeeda go'aansaday inuu soo tahriibo si uu usoo gaaro qaaradda Yurub. Haddaba Faarax ayaa waxa uu soo maray waddanka Liibiya, rafaad badan kadib waxa uu soo galay jasiiradda Maalta. Halkaasi ayaa waxa uga bilaabatay nolol cusub. Faarax waxa uu sheegay in asalkiisa hore uu jeclaa waddanka Sweden, maadaama uu jeclaa nin Sweden ah. Sida asaga uu sheegay, waxa uu yidhi, waxaan ka helaa nimanka Sweden ee indhaha buluugga leh. Subxaanallah. Haddaba wiilkan ayaa bilaabay ololihiisa in uu beddelo jinsiyadiisa isagoo markaasi iska dhigay qof dumar ah. Waa kan muuqaal kale oo muujinayo Faarax oo la baxay Kim Cabdi beddelayna muuqaalkiisii raganimo isagoo iska dhigay qof dumar ah. Left Kenya because I was born in Somalia but my family moved to Kenya when I was 3 years old. And I grew up in the Kenyan capital, Nairobi. That's where I went to school. That's where I was educated together with my younger brother. And I grew up in a very middle-class neighborhood and a very middle-class family, went to some of the best schools in Kenya. But then when I was 5 years old, I discovered I was different.
You discovered. Okay. During recess breaks, I would play with girls instead of boys, and then the teacher called my mom to bring it up, and my mom brought it up to me, and that's the first time I knew it was a problem. Waxaan rajaynayaa inaad kilibkan daawatid. Daawadayaal, wareysigan waa u dheer yahay. Muuqaaladan qaarna waxa ay socdeen in ka badan 20 daqiiqo. Hase yeeshee, maadaama ay luqad kale ku baxayaan, waxyaabo kale oo fara badan uu ka hadlayo, waxaan go'aansaday in xogta ku jirta anigu aan idin soo koobo. Kaliya waxaan muuqaaladan idinkula wadaagay in aan idin caddeeyo in shaqsigan uu isbedelay. Haddaba shaqsigan ayaa iminka waxa uu ku sugan yahay waddanka Jarmalka, khaasatan caasimadiisa Berlin. Waxa uuna olole ka sameeyaa waddamada uu ku nool yahay ee Yurub, sida ay xaq u heli lahaayeen dadka isaga lamidka ah ee transgenderka ah, isagoo Soomaalida ku buuriya inay arrinkani sameeyaan. Waxa uuna sheegay dadka Soomaaliyeed ee faamiladooda ka cabsanayo inay codkooda kor u qaadaan oo ay ka faa'iidaystaan xorriyadda qolka ay haystaan. Subxaanallah, dhalinyarada Soomaaliyeed ee yararka ah ayuuna arrintani ku buurinayaa. Faarax waxa uu la kulmay dad fara badan oo caan ah oo uu ka mid yahay madaxweynaha Faransiiska, isagoo markaasi sawirkan la soo galay. Haddaba Faarax iyo arrimaha ku saabsan ayaa bilowgii waxaa soo ogaaday shaqsi Soomaaliyeed oo caan ah, kaasoo lagu magacaabo Cabdinaasir Ismaaciil, kuna magac dheer Soolo Bidaar. arrintiisa ayaana ku bilaabatay kadib markii Soolo ay bartooda Facebook-ga Faranis ku ahaayeen uu ka codsaday inuu isticmaali karo sawirka uu la soo galay madaxweynaha Faransiiska. Hase yeeshee, ugama uusan jawaabin farrintan Faarax. Haddaba Soolo ayaan markaasi wax baraar ugu ahgelin. Hase yeeshee, sanad uun kadib ayaa wiilkan oo lagu magacaabo Faarax, hase yeeshee magaciisa u beddelay Kim Cabdi, waxa uu bartiisa Facebook-ga ku soo qoray inuu neceb yahay nimanka Soomaaliyeed. Taasina waxa ay ku dhaliday inuu Cabdinaasir Ismaaciil ku sameeyay baaritaan dheer. Waxa uuna soo ogaaday taariikhda noloshiisa iyo waxyaabo badan oo ku saabsan. Waxa uuna soo ogaaday in shaqsigan uu isdhalan rogay iskana dhigay qof dumar ah. Haddaba waxaan rajaynayaa in muuqaalkan uu noqon doono baraarujin, sidoo kale uu digniin cadu noqon doono dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hooyooyin fara badan oo Soomaaliyeed oo raadinaya rag inaysan raggiin ka tagay sidii ahayn, waa isku beddeleen dumar. Waxaana leeyahay samari iimaan Allah idinka siiyo, sidoo kale dhalinta Soomaaliyeed ee waddankooda ka tahriiba, kuwaas oo doonaya inay noloshooda isbeddel ku sameeyaan. Waxaa isku daydaa inaad naftiina xakamaysaan oo aadnan hawada raacin. Gaaladani waxay idin leeyihiin waxaad haysataan xorriyatul qowl, balse waxaad ogaataa inaad tahay ruux muslim ah, ayna jiraan janno iyo naar la isna xisaabin doono. Wax walbo aad dunida dusheeda ku sameydana lagu qori doono. Waxaana Ilaahay idinkaga magangelayaa in ficiladan xun oo kale aadnan ku dhaqaaqin. Haddaba isku soo wada duu warbixintan oon ka diyaariyey Faarax Cabdullaahi oo isku beddela Kiin Cabdi, halkan ayaan ku soo koobi doonaa. Inta aan warbixinteeda kala kulmayno, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. I got to Malta from my country. It is a very, very long distance. If you look at it geographically, I went through several countries. I went through the Sahara Desert. I went through the Mediterranean Sea to come here. It was a journey full of fatigue and emotion and sometimes it was a burden that we thought we were not going to be able to carry, but thank God we made it. What most people don't know is that when we leave Libya, or when we are departing from Libya on the dinghy boats, we don't know where we are going to end up. It's a journey full of luck and it's a matter of life and death. So you don't have a choice in that. You just see where God takes you, and that's why I say Malta chose me. God chose Malta for me. It was not a choice that I made. It was either, basically we have three options when we are departing from Libya. The first being going back to Libya, the second being making it to Italy, and the third being making it to Malta. But we don't have a decision on that choice. When you arrive here, it's far from the truth. You have to start life from a scratch. You are one step lower than other level, other people, because other people have a foundation, but you have to build on your foundation to get a structure to stand strongly. If we are going to fix some of these social problems that we have in Malta, like the stereotypes, we need a more aggressive integration system whereby everybody is included, the nationals, the migrants, and everybody feels part or they are part of this integration system, whereby to have a healthy society where everybody has a positive attitude towards the other. Because whether you are in your country or you are in another country or you're a refugee, or like, human beings always face difficulties and problems,
And I cope with that through my passions, which is music, acting.